السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا السلام يا سعادة دقالي قاميل كستو دي نزقو يتكي ذات كاكس وانتين مركالي وحرجيني يين انو غا يسقس غنو غني اذيكو عاف ماد غبا يانو عاف ماد غبا وحرجيني يين تينا حانو سنة سنة الهي عاف ماد غبا استياديو ما انتو حاني ده يا قصو دي نزا سوى مرتي وامد كامدا دادكا يبدي الهي يقروح دي قيمة وستيسكا بدلي نيكان آدار كسان مقعي سوى حلالة دينيس وحاو كل شيء مقعلا دا فلينت ميشيغان إيا دالك مرايكانكا نيكان آدار كسان وحاو كل انتين نيفادا يونيتد ستيدا ما دالك مرايكانكا مقعي سوى دينيس إيفنر للاشيد سنوى أميريكان وحانو لشيد سنادك يكون سقال بغولي سديد يكون تاكي نيكان وحاو بختي لباد يكون إلا بيوتوانكي حد بقر نيكا إنما توصو قادنا إياه إن قفك بلايدانكا هيبادو إلا هيدسي هديو سكبت لو نقون دورا mid ka duwan bilaadanka hadaba ninkan aad arkaysan waxa uu iska dhigay shabeel isagoo galay 14 qalin oo ku sameey jirkiisa isagoo ay kaga baxday sad muqaalkiisa barka arkaysan lacag aad u tiro far badan oo malaayiin gaalisa ninkan aad arkaysan gudahaan tiba waxa uu iska bedelay muqaalkii quruxdii iyo hibada Ilaahay u siiyay isagoo ka doorbiday inuu bilaadankaga muqaalka ay leeyeen ka doorbido xayawaanada hadaba Ilaahay ayaan makhluuq qiisa ku ugu qiimaha badnaa oo bilaadana ayuu intu ka tagay ayaa waxa iska dhigay xayawaan ninkani waxa uu isku yeekeysay inuu wada arkano sheekadiis aad ka layaafka la waxa kamid ah in ninkan markii wareysiyada laga qaadayay uu sheegay inuu yahay nin sidan ku farxsan sad muqaalkan baga harkasan wuxuu ku farxsan muqaalkan uu leeyahay maadaama uu wuxuu ku daray maadaama dadka aan ka duwana waxaan ahay mid dhabahantii in qurux iyo qiimo iyo haybad gaar ah isku sameeyay bal hadda ka warama asxaabti taqaalay qof ilaahay qiimisi oo qiimisi ka doorbada fool xumad iyo nooc aad arkaso ninkan sadarkasan 14 qalin ayaa lagu sameeyay waana lagu guuleystay in loo eegsiyo shabeelka iyadoo loo sameeyay miciyihii shabeelka in sadarkasan xitaa sankiisa waxa loo sameeyay in sadarkasan timihii raaye bisaduhu laayeen ama shabeelada iyo in cidii soo kale wax loo dhaqaaleeyay si aad u heer sareysa iyadoo loo sameeyay cidii shabeelka oo de kulli kastaan gaarin ilaahay qaab ku waabura shabeelka haddana ninka darkasan in dhabahantii hadii uu ka soo warbixi laaba cabsi ayaad u dhiman lahayd ninkan dhabahantii qarashka badan ayaa kaga baxay inuu iska dhigo mid bilaadanka ka gadisan markasta oo wareysi isla bixinayana waxa uu ku doodaa inuu yahay mid ka qiimo badan bilaadanka kuna faraxsan haybada waqti xaadirkan haysto dhabahantii ninkani waxa uu kulli sidaa u sameeyey inuu ka mid noqdo world geniuska ama dadka dhacdooyinka dunida lagu daro dhabahantii waana lagu daray ninkan waxa uu ku dhintay Nevada United States sanadkii 2012kii oo dalka Mareykanka bal saxaabtii daqaaliga ay quruux Ilaahay ku siiyay hadii Ilaahay waxa uu quraankiisa ku leeyahay waraaqan qofka bilaadanka qiimaha uu yeelay qiimo ka gadisan hadii uu doorbido qofkaasi jahannama ama xadabta ayuu mudanayaa tusaale ahaan qofka bilaan ninka ragii hadduu haweenka dharkooda xidhaa ama haweenka isku muuqaal ay fiisiyo ayaabina ognahay xaaladda uu ilaahay ama quraankiisa ku sheegay marka waran qof noocadan isku yeekeysankiisii wajigiisa xitaa tima ku beeray fool xumada ay qaabdarada caynkaas isku sameeyay qofka bilaadanka hadaan ugu mahadnaqin ilaahay qaabka uu sameeyay dhabahantii bilaadanka uma mahadnaqo أعوذ بالله من الشيطان أصحابتي دقالي قاد باندي السلام يوحر الجينية إناد كهشان أداد كهشان فضلا شانل كسبسكريب سار